بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برمامج كني وبرمامج كي تطبيق طبناد اي برمامج دي قصوين كالنبي دا، وانا برمامج كي تطبيق اي قصة دي النبي الله يوسف. وحنا سو قادني يدو يوسف اي مارتي قبر ديم واقل كيدا كنو ولا اي ساق نفتي ساقدون تي ساقونا اسكدي دي انا اي قبر دان يوسف دابا سعطو ولغا كري لا يهي وحن نقطة ارين سوق قشا ارين تي مركز سوق قشا وحن نقطة ارين لغا قشا كيستو اقل لذا داد كما دحضا نو دو مركي كرد شيد دابا قد سار وحن نقطة ارين اي كوحانتان قبر دان ووحي دا هذا قبر دي رسل وسارو قبي waxaa laga kari laayay inankeedii yaraay aqal kala joo inankeedii waxa uu ku jiraa adoonkeedii shaqaalahaadii baa laga kari laayay gabadhi markaa waxa uu qashay arrinkii iyaduna ilaan xanteeda ma fuli xantiis ma moogana la yiri wixii suuqa socda way maqashay dacaayadii laga fidinayay maxay samaysay markaa dumarkii casuuntay casuumad bay u fudisay meel bay u gogoshay barkii mooyin bay u dhigtay dadna way fadhiisiisay cunta u keentay khudrad le hilib le dadna mindina way soo raacisay si ay ugu googoostaan intaa markay samaysay bay ku tiri yuusuf ou soo bax oo soo hormar dumarkan dumarkii iyagoo cuntadoodii iska cunay yuusuf soo hormarayo intii ilaaweyn bayna cunto cunayaan ayay waxay bilaabanay farahoodii ku jarjaraan mindidii axaadiisku wuxuu sheegay quruxda ilaahay bixiyey nuskeed in la siiyey nabiyullaahi yuusuf soo waxaa markuu ku soo baxay yuusuf waaba ilaaweenba inay cunto cunayaano siday u daawanayeen u eegayeen bay farihi iska wada jarjareen markaasay leedahan xaasha lilaahi wallaahi arrinkani waa arrin cajiiba ilaahay uu ka nasahan yahay xumaane subxaanallaahi subxaana waxa wey xaasha lilaahi markay leeyihin waxaa muuqatay inay ogaayeen dan ilaahay wax abuuro inkastoy gaalo kuwani ahaayeen haddana waxay arkeen bay ayay cajiib weyn la noqday quruxda yuusuf baa cajiib la noqotay markaa markay aragtay gabadhii malagu waxay dhahan wallaahi kani waa malag qof bini aadmiya maaha malagana caadatan dadku markay waxa quruxda badan sheegeen bay dhahdan waa malag markaas wallaahi waa malag bay dhahdeen kani bini aadmi haadaa ilaa malaka malag weeye kani ma in haadaa ilaa maxay inuu malag iyo mooye wax kale maha maa haadaa basharan kaasi bini aadmi maaha kani bini aadmi maaha yuusuf waa malag bay dhahdeen markaa gabadhii waxkay aragtay oo gacmihii iska wada jarjaray waxay tiri dhegeysta dumarow wakaakii aad igu ceebeynayseen walaqad raawadtuhu can nafsihi fastacsan anaa inankan yar naftiisa ka doonay waa run waxaa suuqa la geliyay been ma aha laakiin inankan waxaan u eriyanayaan u daba socdo soo ma aragtaan ninkana waa ninka quruxda intaa leeg daba waxaan maanta waxaan ka doonaya waa inuu ii sameeya hadduu sameyn waayena waxa weeyaan jeel iyo dulleyn ayuu mutaystay markaa gabadhii iyagii waxay yidhaahdeen markay sidaa tiri gabadhii markay sidaa tiri iyaguna waxay yidhaahdeen waryaa gabadhani waxay doonaysa u samee haddaa u fiirso gabdhahan iminka waxaa ku hadlayaa waa gabdhihii maalintii dhaweyd ku dacaayeenay lahaa ma waxaasay samaysay maanta markaa xeelad magartii dhagartii ay u dhigeen mid lamida iyaduna u dhigtay dee waa kuwan iyagaba farahaysooda googooyey beritoole maxay suuqa gelin doonaan markaa waxay dhahaan dabaanaad xumaanta u samaysaa gabadhan markay halkaa maraysa laba arrimood middood inuu yeelo bay noqotay inuu gabdhahan waxay ugu yeedhayaan uu sameeyo ah in xumaanta ay gabadhani doonayso uu sameeyo oo sidaa sharaftiisii adduunyadana uu ku waayo aakhiradiisina ay ku baaba-do iyo inuu diido oo yidhaahdo ma jirto oo waxay u sheegtay ahayd jeel baa lagu geyn waana lagu dulleyn u aqbalo markaa wuu u sheegay ilaahay buu markaa beriyey mar hore number one wuu diiday oo wixan xumaantan wuu diiday dadna ilaahay buu beriyo wuxuu arkay arrintu halkay marayso markii hore qoqday ahayd iminka dumarkii magaaladoo dhan baa ayaa maanta wada daba cararaya beritoolena wax dhici doona la garan maayo markaa wuxuu yihi halaahayo asijnu jeelkan axabu ilaya ayaa agteyda ka jecel yahay ayaan ka jecelahay agteyda laga jecel yahay mimaa yadcuunanii ilayhi waxay igu yeedhayaan wailaa tasrif canii kaydahunna ilaahayo haddaanad iga jeedin dee waan ku dhici asbu ilayhin
waxaan noqondi qof jaahilo aan ku dhiciyo xumaantan aan samayn, ilaahay uu jeelkaasaan door bidaya. Saa darteed buu yuusuf wuxuu go-aansaday inuu jeel galo, ilaahayna wuu ka beriyey, ilaahayna wuu aqbalay. Jeelkii markaa sidii loo geeyey, dadkii dee ninkii wasiirkii ninkii ra-iisul wasaarihii gabadhan qabay buu ogaaday sheekadan, waa la maqlay, waata magaaladii ku faaftay. Saqure mega arrintan loo joojin karaa markaa waxa weyaan ka miskiinkaa in eedda dusha laga saaro. Iyadii eeddu lagama saari karo, lama odhan karo gabadhii ra-iisul wasaaraha loo taag, waa in saalas iyada la eedeeyahaydo iyada shaqo laga qabto. Isagiiba eeddii dusha laga saaray, waxaa laga dhaadhiciyey dadkii magaalada joogay ninkan isagaa qaldan. Dadna waxaa la go-aansaday sida qura arrintan waxa looga qaban karaa waxa in yuusuf jeelka la geeyo, dadna dadka laga dhaadhiciyo yuusuf baa isku dayay gabadhan xumaan ku sameeyo, saa darteed baa jeelka loogu xiray. Isaguna waaba kii ilaahay bereero, ilaahay jeelka igee, waayo waxaa laga yaabaa in arrimahan ka nastaba haddii kale in meel kale gashaa laga yaabaa. Sidii ilaahay ugu aqbalay, sidii baana yuusuf jeelkii loogu xiray. Muddo go-aan lama xukumin, laakiin mudday yidhaahdeen bal inta arrintani kala degay sida jeelka halagii ma 7 sano ama wax ka badanba waxma ka yarba wax oo qoran oo lagu kalsoonaan kale ma jirto, laakiin kolley muddu jeelka ku xidhnaa. Muxuu jeelka kula kulmay? Waa insha allah xalaqadeenna soo socota ee barnaamijyadeenna qisada nabiyullaahi yuusuf baynu ku eegi karnaa. Aad baan idin salaamay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.